بسم الله الرحمن الرحيم. sida aad la socotaan bariyahan waxay dawladda Puntland ay ku mashquulsanayd sidii isbeddelka ku dhacay sarifka lacagaha ay wax uga qaban lahayd. sida aad la socotaan shilinka waxaa ku socda qiimo dhac muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhacayay uu ka soo bilowday inuu 22 halkii dollar u ahaa, muddadii u dambeysayna uu sii gaaray ilaa 54, taas oo dhibaato badan u keentay bulshada danyarta ah, xoogsatada ah ee ku qaadan jirtay shilinka Soomaaliga ah lacagta dhididkooda. arrintaasi waxa ay abuurtay kalsooni darro ka timid macaamilka shilinka iyo ku dhaqankiisa, iyo isagoo dawladdu ay xakamayntiisu ay ku adkaatay. Daraasa badan oo lala kaashaday aqoonyahan iyo guddiyo fara badan waxaa dawladda u soo baxday meelaha dhibahu ka jiro inay tahay ku wareegidda lacagta iyo sida ay dawladdu u dhexmarto oo ahayd inay 30% ay dekedda ku qaado. arrintaas waxay dawladdu uga gol lahayd in la xakameeyo qiimo dhaca shilinka ku dhacaya iyo lacagta badan ee soo gelaysa deegaanada Puntland oo sababi karta qiimo dhacu inuu sii socdo oo dadka reer Puntland wixii lacagtii gacantooda ku jirtay ay qiimo beesho. arrintaas wuxuu ahaa go'aan gola wasiiro oo ay soo gudbiyeen khubaro dhinaca dhaqaalaha oo lagu qaatay. go'aankaas soo baxay 1-dii bishii December, waxaa lagu dhaqangeliyey in dekedda boosaaso 30% laga joojiyo, sidoo kaleetana dawladdu intii kaleeto ay isla macaamili jirtay shilinka inay sideed u qaataan. waxaa soo baxday kalsooni darro iyo dad dana gaara leh oo si khaldan u tarjumay go'aanka dawladda ka soo baxay, una sababeeyey in shilinkii Soomaaliga la joojiyey. dawladdu waxay qaaday tallaabooyin kale ee bulshadu ay kula tashanayso, ay fiirinayso khaladaadka iyo meesha ay wax ka jiraan. kulamo waaweyn iyo oo gaargaar ah bay qabatay. waxaa soo baxay in dawladda aragtideedii dad badan oo aqoonyahanna ah iyo dad badan oo ganacsiga ku jira ay u arkeen inay tahay tallaabo lagu xakamayn kara qiimo dhaca shilinka ku dhacayo. intaa wixii ka dambeeyey, waxaa suuqyadii ku soo noqday, dawladda sidoo kale waxay qaaday in ay joojiso sahalka wixii $1 ka yar, in ay shirkadaha bangiyada ay ku amartay in ay furaan sarifka daaqad ay ugu talagaleen inay shilinka Soomaaliga ku sarifaan, sidoo kale bangiga dawladdana lagu amray in ay iyaguna sarifka ay meesha ku sarifaan. arrintaas waxay soo celisay qayb ka mid a kalsoonidii, waxaa hore u socday shaqadii, waxaa dib u bilowday macaamilkii shilinka. kadib waxaa soo baxay culaysyo kale. waxaa soo baxday in shilinkii kalsoonidiisii ay soo noqon weyday. waxaan dawladdu sii waday wadatashiyadii, waxaa magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso tegay madaxweyne ku-xigeenka oo lasoo kulmay ganacsatadii, darsay xaaladda halkaa ka jirta. waxaa sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo tegay wasiirkii maaliyadda oo isagana la kulmay bulshadii halkaa joogtay iyo ganacsatadii iyo xaaladda jirta. waxaa wasaaradda wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha kale madaxtooyadu ay siradaba joogta la yeesheen dadka ka ganacsada lacagta ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoow iyo Qardho iyo Gaalkacyo. daraasadaas faraha badan ay dawladdu waday iyadoo mar walba ulajeedadeedu tahay sidii shilinka qiimo dhiciisa loo ilaalin lahaa, dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqanna ay u heli lahaayeen adeeg lacageed oo u gooya qiimaha noloshooda ay u rabaan. sidaa la adligeed, markaan dhinacyo badan ka ururinay arrimaha jira oo saameynta ku yeeshay shilinka, waxaa noo soo baxday talooyinkii aan ururinay markaan dhinacyo badan ka fiirinay oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale khubaro aan caawa madaxtooyada shir ku yeelanay qiimeynay arrimaha jira. kow, waxaa noo soo baxday dadka ama ganacsatada ah ama sariflayaasha ah iyo dawladdu isfaham buuxa
ayay kala hayeen muddadii arintan socotay oo mar walba ay uga wada hadlayeen xalka tallaabooyinka dowladdu ay qaadato waxay ahaayeen tallaabooyin mar walba ganacsatada iyo dadka arrimahan ku xeel dheer lagala tashanayay go'aanada mar walba ay qaadanaysana dowladdu waxaa saldhig u ahaa sidii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu noqon lahaa mid fadhiya nasiib darro waxaa halkaa ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo dana kaleeta leh oo dalkii khalkhal geliyey oo ka faa'iidaystay dhibaatada ka dhalatay qiimo dhaca shilinka soomaaliga ku dhacaya oo dowladduna ay tallaabo ay ku xakameynayso ay ka qaaday dadkaas oo runtii hadafyo kaleeto leh oo raba inay sumcadda dalka ay burburiyaan la eegtay mar walba oo puntland ay u hinqato dhinaca horumarka iyo sumcadda iyo kasbashada dadka soomaaliyeed sidii ay puntland ugu kalsoonaan lahaayeen arrimaha maanta ka dhacay magaalada garoowe waxay saansaan u ahayd ama tusaale u ahayd markii aan wareysanay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayay waxaa noo soo caddaatay inay wax raada ku lahayn wixii abuurmay maanta waxaa kaloo noo soo baxday in cabashada jirta iyo sida loo xalinaya ay ku qanacsanaayeen wadahadallada ay dowladda la wadaan iyo go'aanada ay ka dhirsugayeen oo ku jiray marxalo wada tashi ah laakiin waxaa maanta dhacay inaysa